Andalusia Academy. Andalusia Academy waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood kuwaas oo kala ah Junior Primary oo ku yaala xaafada South C, dugsiga sare ee gabdhaha dhigtaan oo ku yaala xaafada South B, iyo dugsiga sare ee wiilasha dhigtaan oo ku yaala xaafada South C. Waxa uu bixiyaa shahaado guud oo caalamiga ah oo barashada dugsiga sare loo yaqaan IGCSE, kaas oo raaco nidaamka waxbarashada Britishka. Andalusia Academy waxa uu soo saaray arday tayadooda waxbarasho ee aad u sareysa. Isagoo sanadkii 2015 soo saaray ardaydii ugu wanaagsanayd xilligaasi oo ardaygii ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika uu ahaa arday dhiganaya Andalusia Academy. Andalusia Academy waxa uu manhajkiisa ku soo biiriyay waxbarashada diinta Islaamka isagoo kala soocay fasalada wiilasha iyo gabdhaha ay wax ku bartaan. Waxa uu ku hayaa baabuurta daadguraysa ardayda, waxaana ka helaysaa masaajid, qalabka waxbarashada oo casri ah, maktabada akhriska buugaagta, goobaha ciyaaraha iyo faakadaysiga, casharada kombiyuutarka iyo shaybaar horumarsan oo qalabaysan. Waxaa halkani kugu diyaara macalimiin xirfad sare leh oo u heelan inay haqabtiraan baahida ardayda. Haddaba hamigaa ku xirnaado Andalusia Academy, wixii faahfaahina kayga shaashada.